إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، أخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انت كدب ولا لي الموضوع اين ما انت وحكورن دونا وحل لها تربيه الاولاد ولا غيره ويسا سارن تربيه يا اولاد اولاد هو وحا الى هي نغ بيرو وين نقانا عرورتينا ان نغوتو ويلل يا نغوتو غبدو تربيتنا وا شقد لو باهي هي ان لغا قبطو او علم هاير لغا ديو علم توسن انا علماء رب البيت بالله هذا إيه رب الإبل قال إنك ربيني إيه إنك جوري عن تربيةني سيد حول الله تربية دعاءنا اللوجا إلى ليه ترني هذانا اللوجا دوره أيه قف كمسلم كا لو بهاي إسنا إن لو تري له أصفي عن لو كريو أصفي عن إيمانك سلوديس أصفي عن أخلاق دي سلوديس أصفي عن نلشيسة لو دريلو او لغا دغه قف مسلمو غرانيا حقوق دي اله كلها اي حقوق دي والدين تكلهاين حقوق دي ولاله كلهاين اي حقوق دي بلشده اي ودنكي سوبا اي كلهاين اي حقوق دي عموما مسلمين تو اي كلهاين ستا لو هلو وهي علمادو يرهدين وخل لا تربيه ايا لو باهي هي المهاس المها يري و خس كسو دشا اسغو او سدا حاشعت sida waalidku u tarbiyeeyo iyo bulshada uu la nool yahay iyo muassasadka wax tarbiyeeya ayuun buu la falgalaa oo uu noqdaa marka saadaadeed baa suu ilaahay soo abuuray bashar kuna qofka iyaga sameeyay akhlaaqdiisa iyo habdhaqankiisa ilaahay uu soo abuuray waalidowada lagu dhiibay madrasadeeda lagu dhiibay masjideeda lagu dhiibay dawladeeda lagu dhiibay qaabkaad ilmaha yar ka dhigayso muslim mise gaal سم مشرك سم منافق سقف توسن هذه هي قوت الله اذا هو وح اله كوديبي لغو امانيه قابكاد وتربيين ستاس او دادا بي علم ديرادين ان قف بني اذن لا توسيا لغا ديرا لغا جيرا وحيابها قلقلو اه لغا ديغا قف توسن او الهينا عابودا حقوق دادكي سيي والدينتي سنه يقانا حقوق د بلشدي سنه يقانا نفتي سنه انفعا حتى أرين يرماها أفوض وعمل شاق بين هذين وعمل عذق عباية هاي بين هذين علمته جهد إيادة دال دير هذا لين عكلا مركا لغا إيغو وح عصب ما هوا وح بن آدم كهورا وسمين شرين ونبي هذا اللو سودي رجلي بن آدم قلق الله عدي إني توسيان قف مستقيم لك ديغان سيادرا ديد بين هذين إن قف لتربية يو عمل فضل بذن أرين داس سيو دادو نبيغينا لغا ديني عليه الصلاه والسلام اي اصحابتي سيو تربيهين ددكي راعي اي اولادودا وحكلو كو كلفيه بيدادين ان اد علمها تربيهيسو بولشده حدا اد كو نوشahay اي ديبتا اي قبان سيدا ددكو او باباي اي او لومين حدي علمي يرا تربيسنا وايو ددكاسو كو بيريا وان تربيته وحكلو علمها يركا الىالينسا wa irbad iyo talaal lagu mudayo kana ilaalinayo qofku inuu dhex qaado waxyaabo diin loo soo ekeysiyo shubahaad baa raadaan culimadu diin baa laga dhigay waa shubahaad oo diinti baa loo soo ekeysiyay hadii aanu guriga iyo waalidinta tarbiyad ka haysan ama madrasadiisa
shubahaadka diinta u eegeeg buu iska raacayaa oo uu lumayaa. Waxa kaloo ka helay saameyn culimadu yidhaahdeen inuu ku dhaco shahawaat naftu waxay jeceshahay oo irbada tarbiyada ee ku mudan shahawaatu nafsigiisa oo ah waxay naftiisu doonayso hadday noqoto balwado, hadday noqoto fawaaxish iyo foolxumo, hadday noqoto dhibaato kaleba way ka ilaalinaysaayo. Waa tallaal ilmaha yar lagu tallaalay si looga ilaaliyo waxyaabaha iyo xanuunada ay jireen. waxaa la yidhi markaa ilmaha yar in lagu tarbiyeeyo weey siduu mashaakilka adduunyada iyo dhibta dunidana u dulqaadan lahaa haddii mustaqbalka uu korana nolosha uu la falgeli lahaa ilin waalidku had iyo goor la joogi maaye iyo loo diyaarinaya. Waxaan tarbiyadu ilmaha yar waxay ku beertaa oo waalidku inuu ku tarbiyo laga rabaa dowrka uu ku leeyahay bulshadiisa inuu waxtaro. Waa inaad ilmaha yar ku beertaa, maxaa tari kartaa ummadaadan? Kullu hada marka laysku geeyo waxay noqonaysaa qof muslima oo tarbiyaysan oo la hagaajiyo. Waana hadaba tarbiyadu waa maxay bay culimmadu yidhahdeen markay tacriifka u sameynayeen? tarbiyadu wax kale maa bay yidhahdeen waa tanshi'atu lmuslimi wa icdaadihi icdaadan kaamilan min jamiici jawaanibi. Oo qof muslima oo la barbaariyo, la diyaargareeyo diyaargalis dhammaystiran dhinac walba. Adduunyada loo diyaarinayaa inuu noqdo qof naftiisana anfaca isagu, waalidkiisana waxtara, bulshadiisana waxtara. Aakhiradiisa loo diyaarinayaa inuu noqdo qof naarna ka badbaada, janna la galaa, ilaahayna u dhowaada, qiyaamahana badbaada. Marka aakhirada iyo adduunyadiiba tarbiyada iminka aada u samayso ayuu ku badbaadaya. Si kale haddaynu dhigno waxay yidhahdeen culimmadu marka la sameynayo xeerada ee dumarku ay caruuska keenayaan waxbaa lagu guraa, haddana timir iyo waxbaa la saarsaaraa, haddana dhar yaroo qurux badan iyo welkaa loo geliyaa, saa daraaddeed baa loo keenaa. Marka gudaheeda haddaad furto waa wax macaan baa ku jira. Dusha haddii laga qaadana timir yaroo macaan baa laga qaadanayaa. Dusha marka loo eego marada loo weyna waa qurux badan tahay. Waa sidaas, ilmaha yar qalbigiisana waa inaad wax ku gurtaa macaan bay yidhahdeen. Akhlaaq macaan oo timir oo kalena waa inay kasoo godaa. Muuqaalka bulshadu markay saa u eegtana waa in la arkaa qofkan inuu yahay qof soo tarbiyoobo, guri fiican kasoo guurayo, maxaa yeelay siduu u labisanaya iyo siduu u xiranaya iyo siduu u soconaya siduu u hadlayaba waa in laga dareemaa inuu yahay qof tarbiyaysan. Dhinac kale haddii loo dhigo waxay yidhahdeen waa tarbiyadu wax kale maahe, waa dahabka markaa lasoo foqo waa qalfoof iyo waxbuu iska wataa. Marka qalfoofka laga jaray ee la tumana ama dhaga qurqurux badan buu noqdaa ama hilqado qurqurux badan ama wax dhalaalaya oo dadku isku lacag badan siistaan. Ilmaha yarna sidaas oo kale yidhahdeen marka akhlaaqda xun laga ilaaliyo, caqiidada xun laga ilaaliyo, hadalka xun laga tababaro, wuxuu noqonayaa qof dahabkaaba ka qaalisan oo sidii dahabkaa la dhalaaliyay bay culimmadu yidhahdeen. Sidaa daraaddeed waa siyaaqatu lmutakaamila lilfird. Marka culimmadu waxay yidhahdaan si loo tarbiyeeyo ilmaha yar, horta marka koowaad waxaa lagu bilaabayaa tarbiya alimaaniya. Waa in iimaankiisa horta la tarbiyeeyaayo ilaahay la baraa oo qalbigiisa la cugaa. Laba bay yidhahdeen tarbiya alkhuluqiya, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisana waa in la koriyaayo akhlaaq fiican oo wanaagsan ay ka soo baxdaa. Saddex, waa in loo sameeyaa tarbiya aljismiya oo jirkiisana waa in la koriyaayo, cuntadiisa iyo ilmaha yari wuxuu ku nool yahayba waa in la daryeela oon la dayicin, oon xoolihiisa iyo waxyaabaha biilka alla kugu dhiibay aan jaadna lagaga cunin, dawooyinna laga soo siisan, lagaga ciyaarin, ee si fiican loogu koriya. tarbiya alcaqliya bay culimmadu yidhahdeen ubaayo caqligiisa ilmaha yar waa in la koriyaayo si qof weyn loogu diyaariyaayo, waalidku inuu la sheekaystaa la rabaa, su'aalo weyweydiiyo, fikirkiisa waxbarashadana la geeyo si caqligiisa uu koro, haddii kale caqligiisa yaraan doona. Naftiisa waa in la tarbiyeeyaa bay culimmadu yidhahdeen oo naftiisan ilan ilaahay wuxuu inaga rabaa naftan inaynu sifayne. qad aflaxa man zakaaha buu ilaahay, waxaa libaanay dadka naftooda maydhay ee hagaajiyay. Marka ilmaha yar naftiisana waa in la tarbiyeeyaa. ugu dambeyn tarbiya ijtimaaciya waa in loo sameeya bulsho ahaan iyo bulshada siduu ula dhaqmi lahaa ilmaha waa in la baraa. intaa marka la baro kuma koobna un marka inaynu cunto un siino ama jirkiisa ilaalino ama dharu iibine, waxaa ugu muhiimsan inaynu iimaanka ka tarbiyeyno. culimmadu waxay yidhahdeen ilaahay subxaanahu watacaala arrintaas aada iyo aada buu inoogu dhiirogeliyey. waxyaabaha bini aadamka uu siiyana waxaa marka islaamka laga reebo iyo naftaada waxaa ugu nimco badan ama nicmooyinka ugu waaweyn kamida inuu ilaahay caruur ku siiyey subxaanahu watacaala. saa daraaddeed bay yidhahdeen nicama lilaahi cala alcibaadu kahiiratun
وأجلها إنجاب الولد نعمتها إلهي أضمدها أصيوا بديهن وحسن أبوه بليهن عرور إنه إلهي كابير أو عرور عدش ونعموين كووين إلهي بحيو هذا نعمتها على كسيي إن التربية سالة غربة ومسؤولية مفضودة سادة رادية إلهي حليه يا أيها الذين آمنوا قو أنفسكم وأهلكم نارا دتك إلهي رمي بلا إليه نفتي نكا إلى لي النار إهل كين أنا نار تكا إلى لي نار تمرك علماء الله بيوقبيان مد الدون كأه هي مد آخرة ذا نار تا الدنيا ذو حكم ذا المها قاصح إن دين الله برو هذا لو كلفوا إنه إسقرحية بقى ونار والما عقل يس اللي بدلي وحن دين هنا الدين لوجا دقي بنير بالو صاحري دبنا إسنا وقر حي بلشدينا وقر حي مك دنا وقر بي سجينا وقر تي آخرا نح وح ونكسني كم هو الرجال مك نار تاين أتكيل على سؤال ما هي روح عنو دين كده نوا قاض بكويا عليه وح إذا نوح كم إذا نارها الدنيا إذا المها أقبل وذاها إيه حمانتا عذا كده تا إلى سجار كوا ناره هدو سجار كإيه بل وذاها برتو ودبنا المي هي راسكو ودنجويو رجيتو مركون غضبها هذا ودواني نار أفكي سكو قرية ونعم طروقو ينكا لعنايو أما كل يسكو مدو ونار تا الدنيا ده سنو تا أوغو جري وسي قد بنتون تهدي أنو كتوبت كيني أما والدكو أني قبن إني آخرانا وسي قد بسود يعني حكوه رأي آخرانا ووحو الدنيا ده كسمي ينبع راعي أولاو حسابين دونا مكا إلمها إما كينو تربيين إي إيمان كينو برني وحي كيني سا الدنيا ده نينو نول في عمكو نولادو آخرانا ونار تا كبدادو سيدا دلاديد بيلا إليه النار تا عروتي نكا إلا إليه نفتين أو أه وحيابها النار تا لغو قلو إيه فرها بدن لهور تبرتا لبا عرور تبرا سدح أغدقة إينا سنسمين إلا يوحو إليه سبحانه وتعالى وحيابها النار تا لغا بد بادا حد بوا محي وحيابها أغمي مزان إيه قفق النار تا وكا بد بادا وصلاة ولا إلا إليه سيادة رادئة عروتنا كتابة ربو إله إليه صلاة وأمر أهلك بالصلاة واستبر عليها النبي محمد أما النبي قال الأمر يو أما قفك مسلم كأي دين تدقي سنة يوبا أهل كاك صلاة أمر بالله وحلقا يبا إني كوغوات كاتو إني كاك غاتان صلاة عروتها دوبة تفكين ويدو أما أوضيقا قو أما إسلام تادوبا إذن لفتي إذا وادو صبر يسايو هكا قوصان واستبر عليها بولاني كون أد كيسو كو صبر صلاة أولتو كذانا قفك نار تيكا إلاليس إلهي بينو شيئي سبحانه وتعالى إني صلاة دادك حمانتا نكا ريبتو شانا دانا صوب أيوغو نغطو إني كشو وحلوه الحساب يقفك مو نبي عليه الصلاة والسلام ركول انتوا صلاة دا صلاة دي سي هدي في عناتنا شانا دا وحي كاردو أيو في عنانيان يعني هدي أيكا حمانتنا وحكى لنا اللهم حسابني وترك الله حسابني يا ودد كنت كذا وليه كوا أنت كانوا حلو حسابي بل اللهم هيو لكن قف كنت كان يبقى صلاة دي سيدي بلو فتشيا صلاة داني ما صحبا يا عيد وصف عنبو تكذي مسميت غلدان أو أن صحا يا بيهيد حدا يصحان تهي بركا تشردو كو قلي حدا غلدان تهينا والغسو علين دونا تاسع لسكو حسابنا يا وحو إلهي اللي هي يوصيكم الله في أولادكم وحو إلهي إدين دردار ما يا والدينت ilmaha ay aad u adashay ee alla ka beeray ee haysateed korinaysay ayaa ilaah kaaga leh jicil badan yahay oo ilaahay baa waalidkiisa dardaarmay wuxuu leeyahay dad iyo waalidintii ilaah wuxuu idin dardaarmayaa awladiina inaad walaashaan ee fiishaan ya awladikum awladiina shaaniin dardaarana waxa la yiraahdaa shay muhiim ah ilaah marka shay muhiim ah noo dhibay xulee awladasa haysan ayaa la idin dardaarayaa وحمرك على جرب أقفك مسلم كي عرور على سي رجية دمرني كودونا بها النقلة إن أمريكا كواد كل الدلالان إن يوحي نار جيني كيل عليان لا بوا إن الصلاة وجود دلالان صدح وا إن يوحي إلى هاي فرعي إلو ترتر مي وقاتان أفر وا إن يدعيا إلى هاي وحوت المامين ما لو رنج ليه القرآن قال كوش هيجدد إلى هاي القرآن كوش هيجو صفات له وحلي قدر كان عباد الرحمن وسؤال الله دردار ما يو حليه وكصورني إلى إنه صح كايونا يا أما إنه قش كينا يا ما حي سمين جري تتكاسي وحياة بدن بي سمين جري وحياة بي سمين جري وحكم ذا غير كذا إيه عروت ذي ودع جري مركز ليهن ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين
واجعلنا للمتقين إماما. إله ببريانو ربنا يا ربنا بلين إريد إله اللقو بريو حرف النداء بمركولي قلنا يا ربنا إريد رب الإله بيسوق قديمنا مكاسي ربنا ما دوية وديسان يا مركز حبلنا إله هو واحد نصيص الهبة إلى عرضت وهبه إله هبة سبحانه وتعالى هبة كتل مامي يهب لمن يشاء ذكورا ويهب لمن يشاء إناثا أو يسوجهم ذكرانا وإناثا إله هو هبة وصيوح للصميسان كرماها مركز إله هبة مريانا وحي إليهن حبلنا إله هو نسيم من أسواجنا دمرك إيغا وذرياتنا إيه عرضت إيه إله هو واحد نكدكتا دمرك أنو قبنو دمرك نساس إليه رقا إيغا إله هو كدك يا عروت يا ذبا قرة أعين كوا إن ده يجو أيكو قبو سدان واجعلنا للمتقين إماما إله تدك إله كبغنا كوا هرك عيه جامياش أو إله نقدك مركلا ما الرماد بيودي سندس كعباد الرحمن كإلهي كو إنه إلهي هو بيس سوج صالحة أما سوجت صالحة سلام ونكسن أما غدي ونكس لبا إن عروت الله كبير ينا إله وناجي سبحانه وتعالى عرور ونكسن وإندو كدوك سدان marka la eego iimaanka iyo ilaahay waxa rumaysan yihiin marka la eego akhlaaqdooda iyo sawir dhaqmayaan marka la eego siday iyagu isku anfacayaan wax isku tarayaan marka la eego siday qaraabada iyo ehelka u xiriirayaan arur dhinaciyad ka eegtaba indhahaagu qabow iyo wanaag iyo farxad gasho ayay ilaahay weydiisanayaan hadii arurtu ka xumaato marka aad eegtaba aad ka naxdana waa inkaar kugu dhaaday iyo dhib ku haysta si aanay taasi kugu dhicin ilaahay baad ka magayl saxdeeday ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. سنة النبي عليه الصلاة والسلام نبي وحي نشجعي الرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها. نبي وحي عليه الصلاة والسلام ضد كان قيسك إيه رأى لي. هذا مسؤولية بعصارم بنبي عليه الصلاة والسلام. sida daraadeed ninkii odayga haya reerka masuulka ka ahaa caruurta iyo islaantaba masuulka ka ahaa nabigu wuxuu leeyahay masuuliyadda ilaah kaga tagi maayo waa la weydiin doonaa su'aalaha la weydiinaya kamid tahay qiyaamaha reer baad lahayd caruur baad dhashay islaamaad haysay ama mid ama laba ama waahid ma dar yeesho ma ilaalisay diintooda ma ilaalisay caafimaadkooda ma ilaalisay akhlaaqdooda ma dhowrtay maxay ahayday dhaqankooda ma ilaalisay saas la leeyahay والمرأة هو الذي لفت إذا لجمت جاي إذا نوى لو يدين يا يو ومسؤولة عن رعيتها ريركي أذا جنت جوكتي إن واد لو ذاك يسقري جنوا ما لبا معاملات كاهي دهني عروتها ما دري إيش يو يسقى حقوقي سماه إلى لسه يو أدو دين تهذا ما إلى لسه يو قري يسقري ونكسون وإله لو عبده ما كريتين مسلمين تنا وحترى يسقى ورا يسقى فلون ينفع ما هذا يسقى سرط كاس أي الله أردنا ما كان واحد حساب إنه تعالى عروها إيه جريها إن دجنا هي ما هي جري وين أنت عدي ساتو دس كده حفر ساتو إن ترى الله وين نعمي حسابات ما كوكو صوص هذا بالمحاد جري إنك غلط ما كان إلى لسا أفلام تحن حني لو قطعوا ذو ما كان إلى لسا هسا جري على جريس ما كان إلى لسا يوم جري على قدر كسلاد وسلاد الآن على لو سمعنا لو تكن ما كان إلى لسا جري على إن دت حسني قالان مكاي إلى لسا جوريا جاينا حاران إيه قرن لقو علنون شاد إيه سيار لقو قيلن وحمد سمعسا إلى هو كويدين دون سبحانه وتعالى عدد مجلس يالكن قوشو لكن هو قولي لقو قيلو سيار كيه بلد لقو بربري عيتاي إلى سبحانه وتعالى إنو دم بقاك كويدين يسو قيب كميه وحنا بقول عليه الصلاة والسلام لأن يؤدب الرجل ولده خير من أن يتصدق بصاع إنو قفك ولد كيسا كو مشغولة تربيين تيسا waxay ka khayr badan tahay inuu raashidintu qaado dadka abaaraha iyo dhibaatooyinka haysta u geeyaan isagoo caruurtiisa tarbiyadooda dayacay horta caruurtaadan tarbiyey baan leeyahay dabeedna dadka kale u sii gudub ilaa kuwana la ku weydinayay wuxuu nabigu leeyahay alayhi salaatu wa salaam ma nahala walidun waladan min nahlin afdala min adabin hasanan qofna ma siiyo waalid ma siiyo caruurtiisa bulsh wax ka fadli badan inuu akhlaaq wanaagsan baro cuntada wax ka fadli badan adabta wanaagsan dar fiican oo loo ibiyo waxa ka wanaag badan adabta wanaagsan lacag fiican oo la siiyo arurtu waxa ka wanaag badan in akhlaaqda fiican la baro nabigu wuxuu ina maray alayhi salaatu wa salaam u leeyahay muru awlaadakum bi salaat arurtina salaada bara wuhum abnaa usam iyagoo todoba jir ah saas rasuulku leeyahay alayhi salaatu wa salaam allimu awlaadakum wa ahlikum al khayr wa adibuhum rasuulku leeyahay arurtina iyelkina bara khayrka iyo samaha iyo wanaaga
edbiyanu edabtooda isla daba jooga bu nabigu calayhi salaatu wasalaam. iyadoo taa ay ka dhaqaaqayaan ayaa salafkeennii wanaagsanaa ee saalix ahaa waxay dadaal badan u geli jireen si ay caruurtooda u tarbiyeyn lahaayeen. sidaa daraaddeed dad murabbiin ayay u qaban jireen, dad caruurta u tarbiya. hadda iyagu waqti u waayaan xataa qof murabbi oo quraafka diinta iyo salaada iyo cibaadaadka iyo akhlaaqdaba ka dhaadhiciyay beri jireen, akhbaar badan iyo wararkooduna wuu badan yahay ku dheeraan mayno. sidaa daraaddeed bay culimmadu yidhaahdaan tarbiyada guriga ka timaada ayaa raad weyn ilmaha yar ku leh. ama inaan ha noqoto ama wiil ha noqdo, awlaadu markay soo dhalanayaan waa caruur yaryaroo bilaa dembiya weliba waxay yidhahdaan islaamku kusoo dhashaa, isagoo muslim uu soo dhashaa. dabeedna markuu soo dhasho dowrkii hooyada iyo kii aabbaha imanaya waxaa laga rabaa islaamnimada qofka inay u xafidaan. nebigan wuxuu noo sheegay khatarta waalidku uu leeyahay iyo caruurta inay meel xun marin karaan meel fiicanna marin karaan. xadiis saxiixa ayaa rasuulka waxaa laga soo wariyey, kullu mawluud yuuladu calaa alfitrati buu nebigu, qof kasta oo dhashay fitrada iyo towxiidkaa lagu soo dhalay. ilaan towxiidka ilaahay wuxuu inaga qaaday innagoo dhabarka ku jirnay aabayaasheen aadam ayuu ilaahay yidhi alastu birabbikum, rabbigiina maahi? qaaluu balaa, saasaynu ku dhawaaqay, ilaah wadaanoo rabbiya. marka ilmaha yar markuu soo dhalanayo rabbigiisa u yaqaana, laakiin yaa ka leexinaya rabbigiisa inuu si fiican u caabudo waalidka. rasuulku wuxuu yidhi fa abawaahu, labadan waalida ee dhalay hooyada iyo aabbaha unbaa yuhawidaani ama yuhuudi ka dhiga, aw yunasiraanihi ama ilmaha yar kristaan ka dhiga, aw yumajisaanihi ama ka dhiga mid dab caabuda. haddii kale qofku waa muslim ba. sidaa daraaddeed ilmaha yar inuu tuug noqdo, inuu ku khaayina noqdo, inuu ku qaatila noqdo, door weyn bay ku leeyihiin hooyada iyo aabuhu say u tarbeeyaan. sidaa daraaddeed culimmadu waxaan walwaladu calaa maa cawadahu waaliduhu, waladka iyo ilmuhu waa waxa waalidkiisu uga caado dhigo unbuu noqonayaa bay dhahdeen. waa tii soomaalidu ku maahmaahaysay inanta hooyadeed haruurka tunta iyaduna haadiskun bay barataa, islaantu siday tun bay inantu noqotaa. waa shaki ceeb maaha gabaygaare soomaalidu, macnaheedu waxa weeye inantu hooyadeed raadkeedun bay raacdaa tu ilaahay fidnay. hadday xun tahay saasun bay noqonaysaa, ilaahu soo hadeeyey mooyaane. hadday hooyadu fiican tahayna inantuna way fiicnaanaysaa, laa shaka. sidaa daraaddeed bay ku yidhaahdaan markii maryamo ay la hadlayeen qoladii waxay ku yidhaahdeen waa maxay ilmahan aad la timid, nabiyullaahi ciise markay ula timid. sababtoo ah bay yidhaahdeen aabbahaana oday xun muu ahayn, hooyadaana islaan xun may ahayn. lam takun muuka baqiya, aabbahaana muu xumayn bay yidhaahdeen. adugu xaggeed kala timid oo dhaqankan xun ilmahan aad seetaa, dee iyagu dhaqan xun bay u arkeenay waxaa la ku keenay bay ahayde, xaggeed kala timid? hiddo umaad lahayn oo hooyada may xumaan jirin oo islaan xun laguma sheegin, aabbahaana islaan xun laguma sheegin bay odhan jireen. sidaa daraaddeed bay culimmadu yidhaahdaan wayansha'u annaashi'u alfatyaanu minna calaa maa kaana cawadahu aabuhu, waxa aabbihii uga cawd yeelay uunbaa dabeedna ilmaha yar. ilmuhu markuu yar yahay bay culimmadu yidhaahdaan ayuu si fiican weliba u qaabilaa waxa lagu qorayo ama lagu qorayo, waxa qalbigiisa lagu qorayo ama maskaxdiisa lagu akhriyayo si fiican buu ugu qormayaa. sidaa daraaddeed bay culimmadu yidhaahdaan qad yanfacu aladabu fi lawlaadi fi sigari, aadaabta ilmaha la baraa waxay aada u anfacaysaa intuu yar yahay. walaysa yanfacuhu min bacdihi adabun, hadduu weynaado hadhowtoole inuusan waxba kaa dhagaysan baa laga yaabaa. wuxuu tusaale ka soo qaadanaya alqusunu idaa cadaltaha ictadalat, laamaha markay yaryadihiin ee in yaroo laama ay yihiin geedka baxaya markaad leexisada hagaajiso way toosaan baa la yidhi. walaa yaliinu walow yantu markuu laakiin khashab noqdo ama loox noqdo geedkii ee laama aadagu noqdo haddaad toostoosiisana ma karayso inaad jabiso mooyaane. ilmuhuna waa saas. marka yaraanta in lagu dadaalo oo waalidkaa ilmaha yare ammaanada uu yahay islaam saxa ilmaha yaru ka dhigo ayay diintu ka rabtaa. halkaynu ka bilaabaynaa bay culimmadu hadaba haddii ay sidaa tahay oon leeyahay bal aan isku dayo inaan caruurtaydii tarbiyeeyo, halkeen ka bilaaba? bilowgaasi wuu iska fiican yahay bay culimmadu yidhaahdaano kow, si caruurtaadu mustaqbalkaba intuuna dhalanba una ku iman baad horta tarbiyadiisa kasii fikiraysa. maxaad doonaysaa inaad dhasho ilmo yaroo wanaagsan soo maaha? halkeen ka bilaabaa? waxaan ka bilaabayaa kow, haddii aan gabadhahay waa inaan ninkan guursanaya iska eega ikhtiyaaru sawj, sawjka waa inaan qof saalixa raadsadaa. odayguna saasoo kale waa inuu gabadh saalixa raadsadaa. laba saalixiini hadday salaan laa shaka inay caruur fiicani ka dhex dhalanayso haddaan ilaahay subxaana wa tacaala si kale uu qadarin.
sitaa loo helo sawj saalixa iyo sawjad saalixa oo wanaagsan waa tallaabada koowaad ee tarbiyada caruurta ilaa mustaqbalka aad ka fikiraysaa inaad caruurtii isla rabeyn karaysaan nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawjuhu hadduu idiin yimaado buu nebigu yidhi qof aad diintiisa iyo dhaqankiisa raalli ka tihiin oo inanta uu idinka soo geed fadhiisto u guuriya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale inantu iyaduna ninka uu imanayaa haddii diintiisa iyo khuluqkiisu aan waxbayn ma yeeliso isaguna saasoo kale uu iska firay dumarkuu ilaahay kula hadlaya wuxuu yidhi ragga waalidiinta ee dumarka ama hablaha ka mas-uulku ula hadlaya markaasuu ilaahay leeyahay ama rasuulku leeyahay idaa ataakum hadduu idiin yimaado man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawjuhu dad yahow hablaha ka mas-uulkii qofka idiin imanaya hablaha idinka soo doonaya ku qiimeeya diinta iyo akhlaaqdiisa haddii aad aragtaan in akhlaaqdiisa iyo diintiisu fiican tahay hablaha hau diidina u guuriya waa reer hebel ha odhanina lacag muu haystaa ha odhanina badbaduhu ka yimid ha odhanina sidaa u guuriya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam raggana rasuulku markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi fadfir bidaati diini taribad yadaaka haddaad guur doondoonayso buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ku guulayso inaad qabsatood hesho inan diin le buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam laba qof oo diin leh maxay iska dhalayaan subag iyo wanaag la isku daray soo ma khayr iyo wanaag ba iska dhalayaan waxaa ka halkaa soo baxaya caruur aada iyo aada u wanaagsan ilaahay taqaana waalidkooda nuurka ka qaadatay iyaguna anfaca waa tallaabada koowaad aynu qaadayno tallaabada labaad ee ku xigtaa marka aad ilaahay subxaana wa tacala iskukiin dooree laba fiifiican isku tagaan qofkaasi waa inuu bilaabaa intuusan caruurba u dhalin inuu ilaahay caruur wanaagsan ku arsaaqo qabla an yursaqa bilowlaad intaana caruurtiiba aanad islaantii xambaarinbayna uurba yeelanba haddii reer ay dhistagelin caruur baa la doonayaaye waa inay labaduba alla baryaanoy caruur weydiistaan saalixiina sidaa daraaddeed ayay waxaa odhan jiray nebiyadu rabbi hablii min asaalixiin ilaahow waxaan ku weydiisanaya caruur saalixiina saalix caruur wanaagsan oo ilaahay taqaana oo xaqa waalidka taqaana oo bulshada muslimiinta taqaano oo naftooda taqaano ilaahay ku xidhan ilaahow kuwaasaan ku weydiisanaya ducadaasaad badinaysaa ayo ducooyinkaasoo faraha badan wax fara badan baa jira markaa ducadaasaad badinaysaa inuu ilaahay kugu arsaaqo caruur saalixiin tallaabadaasi markay kaa dhacdo marka odaygii iyo islaantii xiriir sameynayaana isguursadeen iyadana si ilaahay shaydaanka uu iskaga ilaaliyo waa inay ducaystaan labaduba nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam nawaana axadukum idaa araada an yaatiya ahlahu qaala bismi illaah allahuma janib ishayطaan wajanib ishayطaani ma rasaqtana fainahu in qudiya baynahuma walad lam yaduru shayطaanu abada nabigu lahi calayhi salaatu wasalaam labadii qof ee isguursaday ee istoortay ee diin isku qaatay dabeedna ducaystay alla barya ilaahw caruur wanaagsanna sii lahaa marka xiriirkii dhex maraya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam waa inay ku ducaystaan labaduba allahuma janib ishayطaana ilaahw shaytaanka naga fogee wajanib ishayطaana ma rasaqtana caruurta aad nagu harsaaqi doontay halkan ka abuurmi doontana ilaahw shaydaanka ka foge labadiiba waa ducadiisa wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam fainahu in qudiya baynahuma walad haddii labaduba saa ayuu ducaystaan oo xiriirkuna sidaa ku dhaco ilaahayna caruur ka beero lam yaduru shayطaanu abadan ilmahaasaa ku dhashay weligii shaydaan ma dhibayo ma halaynayo buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam maryama hooyadeed baa ku ducaysanaysa waxay lahayd wainii uciiduha bika wadhuriyataha min ashayطaani arajiim ilaahow ilmaan xambaaray oon calosha ku qaaday waxaana ilaahow kaa baryayaa kaa magangelinayaa shaydaan inuuna inanteeda iyo waxay dhali doontaana taaban doonin waa nebi ciise dhali doontahay waa maryamo hooyadeed baa saa ku ducaysanaysa markaa nebi ciise iyo maryamo toona baa la yidhi ilmuhu markuu soo dhasho shaydaan baa calosha ka gujiya laakiin nebi ciise iyo maryamo binti cumraan toona muu taaban baa la yidhi ducadii hooyadeed baa ilaahay u aqbalay oo muu taaban taana waynu ku ducaysanaynaa intaa markay dhacdo haddii ilaahay caruur halkaa ka beero ilmihii yaraana qofkii lagu arsaaqo markuu soo dhasho al aadaanu fii udunihi waa in dhegta lagaga eedaamaa wa taxniikihi waxaa la qara'asii madax dabeedna waa in timirna halkaa loo maryaa dhan xadhagga madaxna waa in loo xiraa magac qurux badanna waa in loo dooraa maryama markay doonaysa maxay ku tiri hooyadeed wa innii samaytuhaa maryama ilaahow inantaydii waxaan u dooray magac fiican oo maryama la dhaha maryamana waxaye waa kahiiratu lcibaadati tii cibaadada badnayd ilmihii markaynu sidaa ugu doorno magac fiican aynu bixino haddaad ilmaha magac xun marka horeba la soo doonato fool xun ama dhib badan magacuna nasiib buu ku yeeshaa habdhaqanka caruurta iyo ilmaha intaasi markay dhacdo
ee caruurtii inay soo dhalato insha allah ducooyinkaa dhamaysay mar labaad ducadaad u wadaysaayo ducadii ma iloobaysid. Nebiyadu saasay ku ducayn jireenoo ibraahim baa leh wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam, ilaahow aniga iyo caruurtaydaba naga fogee inaanu dad gaala aan noqono nu sanamida caabudno. Sanamku waa dhagax yaro dadku ilaah ka dhigtaan, ilaahw kuwa hana badine dadka ilaahay yaqaanka ah ee iimaanka yeeshee ilaahay garta ilaahw naga yeel. intaa marku ku ducaysta towxiidkiibu waa la baraya, ilaahw caruurtayda towxiidka baro, ashahaada ku sugo wuxuu leeyahay ay idhahdaan ashhadu an laa ilaaha ila allah washhadu anna muxamada rasuulullah, oy iimaankaa gartaan oo shirkiga iyo gaalnimada ka dheeraadaan. أركان إيمانك أركان حقوقك أركان إسلامك تينا وجود عيني يوم الرسول يا ربي اجعل لي مقيم الصلاة ومن ذريتي. إلهو يقيل قف صلاة توسية عروت إذا نشد كيل إني صلاة توسية تسلي وصي ولا يروح لي هاي سقو دعيني ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. إلهو نقيل بوليه واجعلنا مسلمين لك كو كو قال سمي هذيك مسلمين caruurtaydana ilaahu sidaa ka yeel marnaba ducada caruurtiisa kama tagayo. markuu tawxiidka ku ala barayey wuu ku daray, markuu salaada ku ala barayey caruurtiisu ku daray, markuu muslimnimada ku ala barayey caruurtiisu ku daray. sidaasaad odhanaysa sakariye nabiyullaahi sakariya calayhi salaam ayaa caruurtiisu u ducaynaya wuxuu leeyahay rabbi hablii min ladunka duriyatan tayibatan innaka samiicu ducaa. ilaahu waxaad iga beertaa tafiir aad iyo aad u wanaagsan maxaa yeelay innaka samiicu ducaa, ilaahu ducada adiga aqbala. awoodaha caruurta lagu wanaajiyay aanu malihi, waan isku dayayaa laakiin ilaahu adaan gacanta ku hoos haystaa. waxaan leeyahay duriyo wanaagsan iyo tafiir fiican ilaahu iga beer, saasuu nebigaas ku ducaysanaya. warkaasi markuu ducooyinkaasi ku dhaco ma joojinaysida, weligaa waad wadaysa. sidaasaanad ku samaynaysaayo ilaa intay caruurtu hahabaarin. habaarkaad ka ilaalinaysaa caruurta ana waxaa laga yaabaa ducadaada in lagu aqbalo meel baas laga tuur, ayaan ka maqli jiray soomaalida. marka caruurtiina way inaga wada tahriibto meel baas bay ka dhaceen, qaar baa madaxa isku qoray, waa ducooyinkii habaarkii aynu wadaynay. meel wanaagsan alla ku mari, maxaa kuu diiday sidaa iska dhe? caruurta lama habaaro. nabiyullaahi yacquub calayhi salaatu wasalaam ayay caruurtiisu dhibeen baa la yidhi, laano inanku jeclaa intay ka qaadeen bay dhahdeen yay baa soo cunay. khamiiskii bay dhiig soo marmariyeen, markaasay yidhahdeen khamiiskiina waa kaano, hataa khamiisku ma jeexjeexna. yacquub sidaas u eego inuusan yahay cunin wuu iska garanayay. wuxuu yidhi yeygan maxaa ka dulqaabadnaa inankaygiina cunay khamiiskiina aan meel ka jeexin. bal sawarat lakum anfusukum amran fasabrun jamiil wallahu lmustacaanu calaa maa tasifu. wuxuu yidhi idin habaari maayo meel baas mara idin odhan maayo aabbe, warkaa aad ii sheegaysaan naftiinna idin qurxisay ma jiro, inuu inankaayay cunay ma cunin, wuun garanaya waan dareemaya. laakiin maxaa xalku ii saaran yahay, miyaan idin laayaa miyaan idin habaara maye. fa sabrun jamiil buu yidhi, fa amrii sabrun jamiil, anu waan iska sabri buu yidhi, wuu iska aamusa. markaa saas sawirkaa ku tegi. waa idhahdeen culimadu in la habaaraa caruurtu waa arrin halisa, weliba dumarkeenna way ku badan tahay inay ilmaha yar meel baas alla kaa turiyo habaar alla kurid ku idhahdaan foolxumadana aliska dayo. intaasi markay idhaahdo waa idhahdeen culimadu ilmaha yari markuu korayad haysad uu yaryahay ha ku cabsi gelinin jinka iyo inaad uga sheekayso waxaa la yidhaha xaaraamiyada iyo tuugta iyo waxaa uga sheekeynin, waayo nafsiyaadkiisa waxbay kaga tegaysaa. halkan jin baa ku jira iyo baladan iyo wuxuuna garanayn oon jirinba, haddaad maskaxdiisa ku beerto cabsi aan jirinba ayaad maskaxda ka gelisay. marka ha uga sheekeyn bay culimmada dhahdeen si tarbiyada ilmaha yar ugu fiicnaado. markuu yaro weynaado ilmihii yaro koro in yar leekaadana u ogolow dadka guriga jooga inuu dhex galo la sheekaysan karo, suu bulshada qof bulshaawiya u noqdo aanu uga soo baxsan caruurta. intaa markuu dheedo culimmadu waxay yidhahdeen waxaa muhiima ilmaha yar inaanad ihaanaysan ama aanad xaqirin, khaasatan markuu walaalihii la joogo ama aqaaribtiisa ama dad ajaaniba, inaad mid xun baas baa tahayo waa bahal aan waxba baranayno waa iska liita haddaad ku tidhaahdo ama waa doqon. idan ilmaha yar isagoo dad dhex joogaad ihaanaysatay hadhow waxaa ka dhaadhacaysa inuu doqon yahay, maskaxdiisa wuxuu gelinaya qof liito doqon inuu yahay, saasuu ku koraya. bulshada markuu tago wuxuu isku haystaaba nacas, adigooba fariid ninkani, laakiin hooyadii caydiisii aabihiiba hadilaadiisii ayaa waxay ku beertay qalbigiisii inuu nacas yahay. idan tarbiyadii baad ka xumaysay. arrinta kale bay culimmadu yidhahdeen waanaan ereyo xunxun ugu yeedhin, odhan qabi qof aan waxba fahmayn baa tahay, qof xun baa tahay, qof liitaa tahay, waxaa ha ku odhan bay culimmadu yidhahdeen. nafsi kale tahay hadduu khaldamo ilmaha yari waxaa muhiima bay yidhahdeen in markaad baraarujinayso si yaroo dabacsan aada u burjiso, marka koowaad khaladka ugaana ha ku ciqaabin, usheeg hooyo waxaa waxaasi wayar xunyi inaga daabis
dareensii weliba siduna hadda wax salaato waxay intaa dheer bay idhaahdeen ilmaha jacaylkiisa ha ku talax tegin aad adnaha ugu sii talax teginoo ha israacinin lanu maba haysatid in laga qaado beri baa laga yaaba amuu xumaado amuusaa noqdo dabeedna aada soo noqon kari weydo qof aad aada u jeclayd ayaa akhlaaqdiisii kaa xumaatay naftaaduna aad bay u jeclayd hadha waxa laga yaabaa inaad murugo adna raacdo dhexdhexaad cadaaladda ayaa la doonaya bay dhahdeen inaad jacaylkiisa aada usii badin culimmadu waxay idhahdeen akhdu lixtiyaadaad cinda qudumu difli ljadiid markuu ilmaha yari soo dhalanayo uu soo korayo waa inaad wuxuu sii diyaarisaa wanaagsan sida caqiiqe iyo xnucaasa oo loo qalaa waxaa muhiima bay idhahdeen ilmaha iyo caruurta guriga ku nool ka weyn inaad barto inuu kula khidmayo kula adeego tarbiyadaad baraysahay oo tiraa dharkii ilmaha yari soo xaadiri inanta cuntada yarkari aad ku tirahdo weelka inoo yarmid aad ku tirahdo mararka qaarkood si ay u barato inay shaqayn karto iyadana aada xoriyad u siiso qof mas-uuliyada aad ka dhigayso intaa waxa dheer bay dhahdeen caruurta inaad cadaalad u samayso dhexdooda oo xataa aduu qalbigaagu midbaa sii jeclaaday laakiin hadallada kaa soo baxaya si siman oo kanna ammaan kanna ammaan kanna jeelosa aduu cadaalad ha ku warsaato waxyaabahaad bixinayso ee caruurta aad siinaysana usin caruurtaada bay ha u kala badini haddaad taa samayn weydo waxa dhacaysa iyagaa culoobaya dhexdooda dhib baad ka dhex abuurtay wuxuu ibaan ka wali inaga jecel yahay ikhwatu yuusuf baa waxay dhahdeen markii inay awlaalkoodi laa doonaan aabbaheen wuxuu inaga jecel yahay inagoo 11 kuwa yareerna ay leeba bahood yihiin aabbaheen wuxuu inaga jecel yahay inanka yuusuf weliba nanu cusba ina abaana la fii dalaalin mubiin aabbaheen aad iyo aad buu qalday bay dhahdeen maxaynu samayna haddaba dee aan ka takhalusnaba yuusuf meesha baan ka saarnay dhahay si aabbaheen wejigeennu yakhlu lakum weji abikum aabbihiin wejigiisu uu inagu inoo gaar noqdo dib baanu arag talay gaadheen markaa inabadi way tashadeen mid baa soo kooba wuxuu ihi walaalkeen yuusuf hadda waa nebi ilaahay inan waa nebi waana walaalkii waa ilma yacquub waxba kumuu samayn laakiin xaggay cadaawad iska dhalatay jacaylka aabbihii inankeen uu jecel yahay unbay arkeen way ka xumaadeen markaa 10 way tashadeen yuusuf iyo inan kalena waa isku bah maxaynu samaynaa bay idhahdeen mid baa soo jeediyay uktuluuhu aan kharijina bay idhahdeenba waan dilaynaa khalaas wejigaa bay idhahdeen oo banaanaade kii weynaa baa ha dilinaye ceel ku rida marka go-aankii horaa keer sahlanaa kanaa ka sahlan marka kii sahlanaa baa layar qaato ceel baa layskaga tooray ceelkii ilaahay baa ka soo saaray isaguma iska diilin buu ahay waa laga soo saaray dhibaataasi waxay ka dhacday baa layidhi yacquub baa aada u yara jeclaa nebi yacquub calayhi salaatu wasalaam inankiisa markuu uga waramay uu ku yidhi waxaan arkay 11 kawkaban washams waalqamara lii saajidiin almuhim waxay dhahdeen culimmadu caruurta si tarbiyadoodu u wanaagsanaato haddii aad guri ku suurtogashahay guriga aada gashaan hablaha iyo inamadaadu inay qol wada gelin hablahana qol gaara u samee inamadana qol u gaara u samee hadday kuu suurto geli weydo guriguba kugu yar yahay ood hal qol wada gashaan hablaha iyo inamadu iyosan furaash ku wada seexane inantana hablahana furaash gaara ku wada seexi inamadana furaash gaara waa tarbiyo aada iyo aada u wanaagsan bay culimmadu idhahdeen waxyaabaha ka mid a tarbiyada ilmuhu intuu yar yahay waa in la baraa aadaabta istiidaanka oo weliba qurfada hurdada ee aabbaha iyo hooyadu ay seexdaan ilmaha yar waa inaad bartaa markuu imanayo inuu soo garaaco hooyo ha soo gelin guriga iyaga hurdada adigoon soo garaacin marka waa inuu soo garaaco dhegdhegdheg u bartaa taas waxay baraysaa mustaqbalkana inuu guryaha iska gelin qofka muslimka ah haddii ilmaha yari uu kula seexdo gurigaba mathalan laga yaaba ilmaha inuu guriga hurdada adiga kula galo oo uu yar yahayba adigii odayga haddii xididin dhex marayo ilmaha yari uusan arkin hadduu xataa yaryahu naqiyuun waxba kala garanayn waa ceeb waxaase hadduu waxaa arko naftiisa waxbay ku reebtaa waa in naga fogeeya bay culimmadu idhahdaan hooyadu si ilmuhu u tarbiyoobo culimmadu waxay idhahdeen waa inayna caruurta markii garab joogto dharka shafaafka ama dharka khafiifka aanay soo gashan islamarkaana meelaheeda quruxda badan leh aanay soo muujin inamadeeda iyo caruurteeda horteeda siday raggan uga hor xijaabinayso caruurteedana ha isku hor qaawina iska astulaa lagu leeyahay ilan inantu beri way kugu dayan doontaa ama inankaaguna si kaloo arki doonaa waa inay jirkeeda asturta ha odhan waa maxaarimtaydii way banaayin way ku banaan yihiin laakiin tarbiya xumaa ka dhalata in inantuna aragto si aad afka soo casaystay islaantii oo si kale iska soo dhigdhigtay iyo inantii oo halkan arkaysa waa yar ceeb sidaa daraaddeed iska qurqurxiso dhibaato ma lahaa laakiin inantaada ha tusuusin bay culimmadu idhahdeen iyo inankaaga waxa culimmadu wanaagsan bay idhahdeen oo aada iyo aada looga baahan yahay ilmaha yar in lagu taaboro cawradiisa inuu asturo walow gurigaba ha joogay anaa ilmaha tiraahdaa aab hooyo haddaad inaan tahay jilbaha waxa ka sarreeya waa cawro
ha qaadan kalsoon yar oo ku dhisan guriga markaad joogto, inana adiguna saasoo kale yeel. Yani hadhow waxay ku baranayaan inay cawradooda astaraan meesha joogaan ilaa noloshay ka mid noqoto, tarbiyad jirkooda raacday bay noqonaysaa. waxa muhiim ah bay culimadu yidhaahdeen inanku hadduu yara weynaado in lagu taabaro inuusan dhex gelin meelaha caruusyada iyo dumarku ay gaarka u leeyihiin xafladaha dumarka. ha soo gelin hooyo inaad ku tiraahdaa haddaad soo baahan tahay inaad soo garaac amana la soo hadal, laanna wuxuu baranayaa inuu haddii kale ikhtilaadka dumarka iyo waxa dhex galo foolxumana way ka dhalataa haddii la isdhex galo. waxaa muhiim ah bay dhahdeen guriga markaad joogto inaad caruurtaada ka tarbiyeyso inaysan daawan filimada xunxun ee TV-ga ka socda, ama ha turjunaadaan ama suuradaha qaaqaawan yuusan guriga keenin orda ogolaan baa la yidhi. waxa la yidhahdo majalaad ama jaraa'id waxyaabaha qaaqaawan ku qoran yihiin ha u ogolaan bay dhahdeen gurigaaga inuu la yimaado waxyaabaha buwaagta jacaylka iyo waxa ka sheekaysay qaraamka ka sheekeeyay ilmaha yar ku ciiko ha barin. hadhow markuu weynaado mas-uuliyaddiisa gal, hadduu isagu akhriyaaduba ma kaadrooli karaysid, laakiin yaraanta hadduu waxaa ku barto meel xun bay la tegaysaa, ha u ogolaanin. marka TV-ga control. haddii kale ilmahaaga waxaa tarbiyeynaya kuwa aflaamta matala ee sida xun iyo waxa xun sameeya iyo internetada guriga kugu yaalla waxyaabahaasa laga daawanayaa, dabadna gurigaagii wuxuu isku bedelayaa meel sida maraykanka looga dhaqmo looga dhaqmo. adiguna ma haysid islaan muslimada oo iska xijaabato iska tukataa isku haysataa, gurigaagana macalimiin kale u yeeshay iyo macalin noqday TV-ga dadka saaqidiinta ee kasoo baxa iyo hablaha fidnoobay ee TV-ga filimada kasoo dhiga kuwaasa u macalina. marka inanta ma maamushay adigu, caqligeedii waa la bedelay, habdhaqankeedii waa la bedelay, kula fikir maaha kulama noola. sideed u kontrooli kartaa fiidiyooga iyo aflaamta filmka kasoo baxaysa? intaad kontrooli karto hooyo kontrool, haddii kale waa lagu babaay. waxay culimadu yidhaahdeen tarbiyada waxaa ka mid a qofka muslimka inaad caqiidadiisa iyo imaankiisa aada u dhisto si uu helo xasaano. se maxaad baraysaa arkaanu iimaanka waa inaad bartaa. hooyo arkaanu iimaanku waa imisa? lix iyo tiri bal sheeg, isha walba iska sharax. arkaanu islaamkana waa inaad bartaa. arrimaha keybka ee maqane diintu ka sheekaysana waad bartaa, sida qabriga iyo cadaabta iyo jannada iyo anunaaka jaranta wa nicim aanu ku tiraahdaa. ugu dambayn ilmahaaga waa inaad bartaa haddii aanad adu la joogin ama gurigaad ka maqan tahay inuu ilaahay ilaalinayo subxaana wa tacaala. waxaad tiraa hooyo kamarad ilaahay ku saaran, waxaad samayso iyo waxaad qaado iyo waxaad fashaba ilaahay uu ku arkayaa. intaad aniga hooyo iska ka ilaalin lahayd, ilaahay ku abuuray ee qofkan kaa dhiga iska ilaali. nebiyada iyo dadka saalixiintaasa caruurtooda beri jiray wuxuu leeyahay luqmaan, yaa bunaya innahaa in taku mithqaalu xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fii samaawaati aw fii lardi yaati biha allah. inankayga yaraayo buu leeyahay, yaa bunaya inankayga yaraayo aba waxaad samaysaa buu yihi in taku mithqaala xabatin, hadday tahay wax yaroo quraanja ah, quraanjada ka sii yar oo dhagax hoosteed ku jirta, fatakun fii sakhratin oo dhagax hoosteed ku jirta aw fii samaawaati ama samooyinka dhexdeeda taalla aw fii lardi ama dhulka guntiisa ku jirta yaati biha allah, ilaahay wuu la iman doonaayo, ilaahay kama buqe aab, ilaahay iska ilaali. saasu ku leeyahay. intaa waynu baranaa culimmadu waxyaan si ilmaha yari iimaankiisa u dhismo, mararka qaarkood waa inaad kusoo maskaxdiisa iyo araggiisa usoo jeedisaa ilaahay qudraddiisa weyn subxaana wa tacaala, fii qudrat llahi alcudma shay kastaba. maalan adigoo badda maraya ayaad ilmihii yaraa la hadlaysaa, waxaad odhanaysaa hooyo man khalaqa hada, baddan weynee biyaha badan laya abuuray. wuu isweydiinaya talo hooyo yaa abuuray, hadduu fiican yahay garanaya allah buu odhanaya. buur baad garab maraysaa ayaa dabeedna waxaa hooyo buurtaas intay leeg tahay way dheer tahay, man khalaqa hada aljibaal, buurtan hooyo yaa abuuray. dabeedna wuxuu ku odhanaya ilaahay baa abuuray. xayawaan waaweyn iyo maroodiyaad ag maraysaa saad leh hooyo xayawaankaa waaweyn talo yaa abuuray, ilaahay baa abuuray. saas odhansa ilaahay baad bartay, markaa ilmihiis iyo weynidiisa iyo qudratullaahigii baad barto, xaggaas qalbigii buu ka tarbiyoobay. maxabatullaah, ilaahay inuu jeclaado waa inaad bartaa. oo seed u baraysaa waa inaad tidhaahdaa hooyo ilaahay jeclow, saad ku jeclaanaysaa hooyo waxaan aynu haysano guri qurux badan ma ku jirnaa, ayaana siiyey ilaahay, biil fiican ma cuna ayaana siiyey ilaahay, fahmada faraha badan leh hooyaa ku siiyey ilaahay, aabbahaaga wanaagsan yaa ku siiyey ilaahay, anigaygan wanaagsan hooyo ee abuuray hooyaga kaa dhigay allah. dabadna nicmooyinka ilaahay baa iskalaad odhanaysaa, marka ilaahay jeclow. dabadna wuxuu odhanaya ilaahay ii nicmeeyey hooyo waanaan jeclaadaa. dabadna ilaahay jacaylkiisii baad bartayo, waxaad bartay nicmooyinkiiunbaad tustustay, iska jeclaanaya ciddii wax siisay leen lacagta yar markaasina saad odhanaysaa ilaahay baa ku keena hooyo, masaarifta yar qaadahoo nusacaan qaado wax ilaahay nasiiyaho, saasaad ku odhanaysaa ilaahay jeclow. cadaabta ilaahay baad uga digaysaa bay culimmadu yidhaahdeen, waanaad ka cadaab gelinaysaa.
ugu dambeyn culimmadu waxay wax ku tababaraysaa acmaasha wanaagsan sida salaada iyo qur-aanka inuu maalintii jiis akhriye iyo salaada in lagu khushuucayo adkaarta subaxa iyo galabta iyo waxaasaad baraysaa waxaad baraysaa axaadiista tarqiibka iyo tariibka waxaa wanaagsan bay leedahay culimmadu inaad ku tababarto ilmahaas inuu mararka qaarkood siyaaraadka xabaalaha marka la tegayo ku raaco ood ku tiraa hooyo halkan wa xabaalo waxa laga yaabaa awoogeen baa ku aasan ayadeenii horaa ku aasan waxa laga yaabaa caruur qaar walaaltiinii ku aasan aad waxnu caasa inaad barto marka hooyo xabaashaas waa la wada tegayaa u diyaar garowo ilaahay ka boqo dembiga iska dhaasa sood ku dhanaysa mararka qaarkoodna waxa yihahdeen waana dhakhtarka u yarka haysataayo uu kula soo eega dadka buukee dhakhtarka yaalla si uu fahmo waxaad odhanaysaa hooyo dadka ma garanaysaa sidaadanay caafimaad qabin markii hore iminka waa kuwa lug buu ka jaban yahay gacan buu ka jaban yahay ma kici karo xanuun allah ku dhacay hooye ilaahay subxana wa tacaala dadka siduu doonu u ciqaaba is ilaali oo wanaagsanow dadkan bukana u naxariiso saasaad baraysaa culimmadu waxay dhahdeen akhlaaqda xamiidka ee fiican waa in lagu tababaraa ilmaha sida runta inuu sheego weligaa been ha barin hana u sheegin wax beena hana ku maaweelin beena wax daraaho iyo waxaasaan ku siin doonaa waxaa soo qabataa dadko siin weyday oxodhan doonaa islaanta beenaladi waa maxay isna saasuu samayn doonaa dadku ku odhan doonaa maxayde aniguna waxaasaan geeni doonaa beentii buu bartay waxaad bartaa bay idhahdeen culimmadu dadka baahan inuu caawiyo maalan masa gurigaaga lagu gargaraacay masaakiin yar baa raashin bayaan isaga u dhiib wax daraa hooyo islaanta faqiirka laagta yarsi ama raashingan hoo hoosi briiska yarsi masaakiinta albaabka inagu garaacaysa sidaasa dadka loo caawiya wuu baranayaa berito lo wuxuu noqonayaa ama inantii baranaysaa inay dadka caawiso iyo mustaxa qabto martida ku timid sida loo ikraamo baro waxaad ku tiraahdaa hadday inan tahay marti baa inoo joogtay guriga u gogol u hagaaji halkaa u samee cuntada hooyo u sameeyo waa marti maanta inagiri wanaaji shaah iyo cuntada inan kana waxaan saa u yara adadeeg martida waalidiintae qaraabada inoo timid si wuxuu baranayaa hadhow toolay martida soo loo daryeelo waa tarbiye wanaagsan oo ad bartay waxyaabaha aad ka ilaalinaysaa eed uga digaysaa noqdo waxyaabaha foosha xun le sida ceebta ama beenta ayuuna adiga been kaa baran kow cayda waa inaana erey xunxunoo cayihii kaa soo bixin ilmaha yar hadduu kaa barto adoo caycaytamaya ama aabihii caytamaya isna sidun buu cayaato aabihii hadal wanaagsan le hadduu bartana saasun buu soo baranaya kelimaadka foosha xun le qofka ka soo baxan inaad iska ilaaliso markay caruurtu garab joogtaa waa muhiim bay dhahda culimmadu waxaa muhiima oo inta kalena loo baahan yahay xuquuqda dadka in lagu tababaro sida xuquuqda waalidiinta oo kale labada waalid marka waanaad ku tiraa waalidkaaga hortiisa ha socon aabo hooyo waxaad ku tiraahdaa aabbaha ha ugu yeerin hebelow anigana ha igu yeerin heblaahi waxaad tiraahdaa ummi ama hooyo ama aabo ereyada fiican baad ku tababaraysaa haddii uu aabbe hebelow yidhaahdo waa ceeb inankaaga ama inantaada ku dhawaysa aabbe hebel ha odhan hebel baad odhansahay aabadhe abtigaasoo kale abti hebel abtigaa dhe hebel baa soo kale oo adeerkii adeerkaa dhe saa ku tababar waa erye fiicanoo waalidkii la barayo maadaan culimmadu arrintaasi waxay keenaysaa inuu ilmaha yari ku tababarmo xidhiirka waalidka iyo dadka qaraabada inuu xidhiidhiyo waxyaabaha muhiimka lagu tababaro waxaa ka mid a cuntada siduu u cuno ilmaha yariyo waa la yidhahdaa aadaabu tacaam waa inaad bartaayo hooyo marka cunto la cunayo horta faraha la soo maydhaa kow waa tarbiyadii diinta islaamku wayna bartay laba maxaad samaynaysaa dhinacaaga bidix ka cuno ha u gudbudo dhinacyada kale saddex midigta ku cuno hooyo bixda ha ku cunin dusha ha ka cunin markaad tagto alxamdulillah dhee dhamaysato cuntada haddaad daadin edabta noocaasna waad baraysaa waa amri macruuf culimmadu waxay dhahdeen waxa ugu muhiimsan aad baraysaa inaad ku tiraahdo ood iska ilaali ku tiraahdo ilmaha yar inuu saaxiibo xunxun yeesho la soco waalid kaflo looma baahna rufqada wanaagsan ilmaha asaaxibu saaxib bay carabtu tirahdaa saaxiibku wuu jiitaa saaxiibkii hadday inantu saaxiibo xunxun leedahay ama inanku saaxiibo xunxun leeyahay ilaa shaka inay raadka ka tegayaan marka isku day intaad ka ilaalin karto caruurta inankaaga uu raacayo ama inantaadu in xablaha raacayso hadday fiican yihiin ku dhiirogeli inay saaxiib lahaadaan hadday akhlaaq xun iyo waxun aad ku aragtana isku day inaad ka reebto inankaagu dadka ula socdo ama inantaadu hablaha ay la socoto ilmaha yar waxay waa naftiisa ku buurtaa ku abuurtaa isku kalsooni inuu isku kalsoonaan karo marka waanaad barataa inuu dhiiran yahay dhiiranida ku abuurmaha iyo geesinimada iyo inuu sheego waxyaabaha qalbigiisa ku jiruna qarsan hooyo waxaad ku tiraahdaa dadku marun bay dhintaane lama buuqee ha khajilin oo khajilka iska daayo waxaad doonayso sheeg si saraaxana u sheeg hana la buqin geesinimada baro meel kastoo joogtana sidaa noqo hooyaad ku odhanaysaa laba arrimood baan kasoo jeeda haddaanad dhiiranayn oo qof buuna dhiiranayn waxaa laga yaabaa inuu khajilo iska fadhiya uu sheegan kari waayo haddaa dhibaatada haysata
هدونا جيسي هاي نفوليني ما كنت دي عروت أبدي لي يوقف كي لين جيسني بابك ما بورني وصور دي وحلاقي أبين مدرسة تجوايو هدونا وركي سعدين ونا الصراحة يا هاي نعمل ما دوحي هذا دي بعتوا دو كنت تو هاي سوا وح آمن سين بانو شيجين وقرنا يا صراحة مرك عرض البرسا هو يو سيفي عنو تصرف نين جيسي هاي فريد بات هاي سكول كسؤالها كبير نو معلم كويدي هخاتيلين هبوقين إنك مركا نرجعت كذا سايو اللي هو دابور سايو إيه إنن تبع ديك لو قف خجولا اون شيغان كاري وخا قلبي كيسا كو جيرا او فوليني بو كو جيرتو نوقريا كاسينو واخ بدوني ديك تاري ماي هدو توني سو سو افي ماي وا علماء دو نادان علم هير وا ان لو لبرا ان طول قادن كرو او ماركا وان كو تبرتا هو عرضا عرونا اسكا الى حتى عاد كو تيمادا استبدي او دول قاد كو فايده ولي هي بد بريسا اسباب تو غضب كي حنا واد كو واد كو واد كتا بريسا waad barasa dulqaadka iyo qiimuhu leeyahay iyo halka lagu gaaro haddu qofku dulqaato ninkii dulqaadan kari waya masuul ay caroodaa faa'ido ma leeyahay qeyrkina uu ka baxay isaguna xanuun buurintay ilaa caradu waxay buurtaa xanuun far badan inta markay ku guuleysato ilaah subxana wa ta'ala ha kugu anfaci waxaanu baahanahay in ilmaha yar in lagu abuuro qanaacad diini ah waxyaabo diin uu ku qanacsan yahay oo caadahayn midna hablahaaga waxaad ku tabareysa xijaabku inu san caadahayn u diyahay in la xijaabta hooyo oo jirka la astura ilaahay amarkiisii baad fulin saabad ku leedahay amarka ilaahay la fuliyana ilaahay jannadiisa lagu gala haddana anu xijaaban jiray oo ugu dayatay caadaha ka dhigin saas oranaysa waxa far badan oo qanaacad diin iyo dadku caadays kaga haystaan baad ka ilaalinaysa hooyadu lagu madeenayo waa sharci diintu in amartay baad ka dhaadheenaysa hadii arutu ay waynaato markaas ilaahayna ku hagaajiyo adna saa u tarbiyeeso la dadaasho كل كيري ووينادان وينات كل يرجع لسأين يهوريس كيو جورسدان هبل هاي إنما دوبا قدر المستطاع هدي جور كعقب دهور تاجن تايا ما هذا جوبا هذا ودي خرطو إن هدي نكع جورس أما إنما تاجا دبات بيجر تو جوريو خرش كنا لا كيف صو رير كوين يشان وين كابت كبحان وارن مين هدي كلو وين أرت هذا كتا برتا إن الصون كبت سدان لأن صون كوا أذابتا يوحو كم ده هنا بقول عليه سلامة وسلام من استطاع منكم الباء فليتزوج من يقول عليه الصلاة والسلام نك أود لأنه جوسن كرا ها جوس ضف فإن لم يستطع فعليه بصوم فإن له وجاء هذا كله وأي من يقول عليه الصلاة والسلام المحاسس صوم كهلا براء واحد كسوسون فحشة يحمن أنا أقول دين إن نوحي الباب دي بلا فور بلا جرتي علم ذو على ذين حير في عن هيدن كله حيو هذه جاية المعه وين كوش يعني كرا سرتي سه كونا غرسان كلا سرتي لكن هادو كاوري هينا مرك الله على شبا وات الله در رسول كاور ديو إذا ضد كلو سرت أو شيء أنا يا ضد كاسينه ويسيلو كيني فصلوا حوا النبي الله يعقوب إن كيسي يوسف عليه السلام وأنا ذن ووي مدي سقى الله بيت من جرا أما كويت من جرا بلا سوها مرك سو أو شيء كاني أبي يقول أبو إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر اللي سجد أبو هم كل يودي بودي أورد الله يقو تصي een 12 hada 10 ku 12 een xidigood iyo cadceed oo hooyadii iyo tayax oo abihiya oo isu juuday isagu saas u yiri abuu waxaan arkay 12 xidigood iyo cadceed iyo tayax oo aniga isu juuday saas u yiri wasi oo abibu u sheekeynaya oo yaquub si wax ka dhaxaysa xiriir fiican iyo inuu abii wax u sheegi karo markaas aban abina ilmihi yara wax kale uga sheekeynay wax u leeyahay أبو لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيد لك كذا نحن كل شيء يا أبو رؤيا سي وحوين بك مغضى لأن رؤيا ذا بيض وحق شأن وين إن ديرت على جاي أبايا حتى بو نحن كل شيء يا واس سر تلاس يوح الله كتصي هوا شيء كان ولا لها هديك ليش القلب يكوس من دون عيون على جاي أبايا نقدر يحكو كم ليجان وديم كوجستاني مرك علمي هي رأيه أبي ما عنده بري سر حيرك ينعك الحير إن كنا ورمي كرابي isagena uu u warabaya marka hooyadu inantu way inay hooyadeed sirteeda u warabi kartaa aabuhuna way inuu u warami karaa waalidka iyo arurtu way inay si fiican oo saraxo u sheekaysan karaan hadii kale isabuurs meeshii jiro marka inuu kula hadlo atrada hus aamus een in kana aamus lagu dhaado idan uu iska tagayaayo waxba ku sheegi maayo dhibaatooyinka haysta iyo wanaageeda uu doonayo xadhuuto la meel kale ku fulinay marka saaxiib la noqonayo waalidka iyo ilmuhu waa inay sadaqa saaxiibtinimo waalidnimada dheer inay jirtaa oo loo sheekaysan karaa waxay culimadu ogaadaan intaa wax dheer ilmaha yar inaad lacag badan ku shubin
madama aad noloshiisi dar yeeshay lacag xad dhaaf ah siini bay idhahdeen culimadu waxay keenaan lacagta xad dhaafi waxa dhibaato uu ku keenaya inuu ilmaha yari u adeegsado markay ka badato muxaramaad ama meel xunu la galo ciriirinaha ku gelino lacagta ku yeelay haysoran adigoo wada dhibilayaas leh ha noxnoxaado dhexdhexaad khayrulumuuri awsaduha arrimuhu meel dhexaa noqdaan waxay culimadu idhahdaan waxa muhiima ha ku kelifin ilmaha haddaad aad u shaqaalo tahay ood boos weyn haysato inuu saada noqdo tra aabo askari noqo laabuda anuu askari baanahay wasiir noqo madaxweyne noqo maaha awoodaha isagu ma leh laakiin aabadadaal baad ku leedahay waxyaabaha fiicfiicani macaaliya lumuur meelo sarsarana ilmaha waad la hiigsanaysaa meel hoose kuma soo celinayso moodhashid aabo dhulka meelaha qodqodo dhuxusha soo shishid waxaa ku odhanin ama ilaahay baa wuxuu helayay og oo qadarkiisa laakiin aaduu macaaliya lumuur himadiisa waad dhisaysaa meel fiicanna waad gaadhsiinaysaa inuu noqdo nin hore oo xagga sare u socda culimmadu waxay idhahdeen aabbaha markaad ilmaha jacaylkiisa barayso aabbaha inuu jeclaa doonayso ha ku odhanin aabbahaa jeclow leanno waa kabiilka ina siiya oo ka guriga inoo dhisay gaadhiga waa kaynoobi ha ku odhanin hadday saas idhacdo bay idhahdeen culimmada ood caynkaa ku beerto oo ilmihii ku jeclaado aabbihii waxsiintiisa haddii aabbihii uu faqriyo lacagba uu waayo waxba siin waayo haduu talo u nacaya wuxuu dhanayaa dee maxaanu ku jeclaan oday waxbana ma siiyey laakiin waa inaad bartaa aabbaha inuu jeclaado kownu waalid aabba waa waalid isagaa ku dhalay xuquuq buu kugu leeyahay ixtiraamkiisa jannaa lagu tagaa ixtiraamkiisa adduunyada lagu liibaana sidaa ku abuur laakiin ha ku xidhin aabbaha jacaylkiisa inuu xoolo siiyey haddii kale xooluhu ku xisaabtamaya odhan doonaa maalintuu ka waayo aabbana imaaha iyagada wax ka waxsiiyo saas odhanaya idan arrimo waxa lahad culimmadu ugu muhiimsan waa arrimahaas inta laga rabaa waalidiintana waa in ahaa mustaqbalkiisa ilmahana cabsi ha gelin ha ku odhan waad shaqawaa baa kugu dhici doona duruufo adag baa inuu ku dhici doonta caynkaas mustaqbalka ilaahay ba haya aadna ma haysid inaguna ma hayno laakiin rajaynu ilahay ka rajaynaa wax wanaagsan manaa rajo fiican baynu qabnaa waad wanaagsanaan doontaa hooyo ama inanka iyo ilmahaba saasaad ka odhanaysa waa idhahdaan culimmadu intaa markay isla gaadho caruurta ilmihiina inuu tarbiya aan doonayo waxaasi aqwaal bay ahaayeen odhaah aad ku odhoodhanaysay waxna waad ka reebaysay waxna waad amraysay wax kasii fiican oo lagu tarbiyayaa jirta wilaa culimmadu alqudwatu alxasan waa tarbiyada ugu fiican waa inaad ilmaha yar ficil adigu wax ku tustaa haddii islaantu inanta ay ku tira ha is caddaynin iyaduna kiriimkii isku caddaynaysa guriga u yaallo inantii ma yeelaysaa maya haddii odaygii sigaarka guriga uu ku burburiyo ilmihii yaraana daa uu idhaa mudaynaya may madaynayo waxaan aabba uu kaa deynaya macaan adna iska cabu odhan doona aabba guriga uu ku qaylaa ha qaylin buu idankii ku yidhi isna gurigu maalin kasta ku qaylaa muu deynaya hagu ka deynaya aabba uu kaa qarsanaya wax fiicane adna iska cun hadhow tole wuu iska qaadanaya marka tarbiyada ugu fiican bay idhaahdeen waa alqudwa alxasan inuu adiga ficil fiican ka arko qofku waxaa raadeeyo raad kaga taga bay culimmadu idhaahdeen ficilka inta hadalku kaga tago hadduu arko aabbihii oo mundabida iyo hooyadii oo nidaamsan gurigeeda kala habaysata caruurteeda casharada u dhigta cuntada caruurteeda dar yeesha biilkeeda habaysa inantii mustaqbalka saasay ku fikiraysaa hooyadaydii fiicnayd baan raadkeedii ku socda haddii uu arko wiilkii aabbihii oo qorshaysan oo salaada subax yimaada oo masaajidka laasima oo shaqadiisa taga oo gurigiisa kusoo hoyda oo caruurtiisa tarbiyeeya oo la shaqeeya oo waalidka iyo qaraabada xidhiidhiya oo ehelka u sadaqadaysta odhi fiicana ilmaha yare uu dhalayna mustaqbalka isagoo waxba u sheegin musaa iska noqonayaaba aabbahay baa sida samayn jiray salaadaha subax uu ka lihi jiray kow lada sadaqada wuu bixin jiray saddex qaraabada wuu xidhiidhin jiray afar hooyada u darjin jiray waxay dhahdeen culimmadu waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo baahanya waxbayn odaygu inuusan islaanta iyo odaygu ilmaha yar iska hor dirin haddii mushaajara ka dhaco ama odaygu islaanta wa xaqiro ku dhaa markay soo gasho naga amus waxba kala garanaysideen waxay dhahdeen ilmaha yar si xun buu arkaya arrintaas kow waxaa laga yaabaa inanta ama inanku inay yidhaahdaan hooyaday muxuu xaqiraya odagani oo qodoba odayga la colloobaan laba waxaa laga yaabaa inuu isna sidaas sameeyo hooyadii xaqiro marka dambe idhahdo aababa waa kiisan u gelaya adna waxbaha ka dhagaysano islaanta waxba ka dhagaysan waayo tarbiya xumadaas waxaa layidhaha hadallada xunxuni ee waalidka dhex maraya caruurta waa in laga ilaaliya haddii aad canaananaysaan adiga iyo odaygu caruurta hortooda ha isku canaananina hadda wax isku sheegaysaan yar sirana idinku gaar iskugu sheega haddii caruurta hortooda aad ku dagaalantaan ama isku cayaacdaan ama yoota ka dhaco caruurta nafsiyaad buu kaga tagaa bay dhahdeen fool xun arrintaasi marka waalidka iyo hooyada iyo aabbuhu waa inana dhexdooda caruurta dhexdooda aabbuhuna waa inanu ku xaqirin saasoo kale inankii
oo ama inantii oo aabbihii edbinayo islaanta waa in soo orin ordin in oran waa wuu fiican yahay inankaygu inantaydu waa fiican tahay maxaa kuu geeyey dhibaata taasina abuureysaa marka saa ku tidhaahdo odayga wuxuu arkayaa inankiisa edbinaya ama inantiisa oday daalima islaantana wuxuu arkayaa islaan naxariis badan oo uga wanaagsan sidaa daraaddeed ilmi yara weydinka la xigsanaya xagga oo islaantu jiraya aabbihiin maqlaad odhanaysa haddii aad adugu u aragtay markaa inuu si xun u dulmiyayay odaygu hablaha ama inamada u dhibaato ku sameynayay hadhow tole markuu hawshiisa dhammaystood gurigiina timaadaan si fiican ugu sharxo tiraahdaa arrintaasi qalad bay ahayd inankana waa inaan fiican oo inantana waa inaan fiican aniga og sidaa ka daa isaga oo gaara u sheeg laakiin hortiisa hasku qabqabsanin inay culimadu ihahd si tarbiyad wax maato taugu mimisan markaa waa inaynu ficilkaa caruurteena tusnaa ilaahayna subxaanahu watacaala saasuu ina beryay nebiyaduna waxay odhan jireen wama uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu in uriida ila alislaax ma istataactu wamaa towfiiqii ilaa billaah ma doonayo bay odhan jireen inaan idin khilaafo wixii aanu idin sheegayay intaan ilaah waxaas waa idinka xaaran anu aan sameeyo waxaa intaan idinka mamnuuco inaan adun idin dhaafo waa dhaqan xumo aada u liidata dadkana waa lagu cadaabaa caruurtuna waa koobay ka yihiin nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam qiyaamaha waxa iman doona dad inta midhikirkoo laga soo saaray ku dul wareegaya markaasaa lagu odhan doona war sodigii fiicnaaye xumaantana naga reebi jiray wanaagalana amri jiray maxaasan lagugu cadaabaya markaasuu odhan doonaa anigu dadka wanaagaan amri jiray lamana niman jirin xumaantana waan ka reebi jiray waanan sameyn jiray dee saasaa lay cadaabaya marka caruurtaada intaad xumaan ka reebto inaad adu samayso waa la mid ilin usrada ama qoysku waa boqortooye yar oo bulshada matalaysa madaxtooyuu leeyahay wasiir buu leeyahay caruur buu leeyahay dhaqaaluu leeyahay hanti buu leeyahay nidaam buu leeyahay nidaamka haddaad si xun u adeegsato waxa muhiima inaad arrintaas ugu dambeyn culimmadu waxa taxdiiru waa inaad qofka uga digtaa macaasida noocyada noocay doonta baa noqotee ilmahaagoo macaasi ku jira ha ku eegin hana ka quusan bay culimmadu idhaahdeen hana ku nicin ilmahaagu hadduu dembi ku dhaco limaada laana waxay idhahdeen haddii aad gurigaba ka eridoo tidhaahdo ilmahani dembiyuu ku dhacay igadaa waan keri waayo guriga ka eri miyuu sii wanaagsanaan mee kuwo kaluun buu u tegayo waalidkii baanu isa soo laynay markuu asxaabtiisa xunxun u tago waalidkaaga ku noqo odhan maayaane odayga xun iskaga tag ama islaanta xun iskaga tag un baa la odhan doonaa waxay idhahdeen arrintaa waxaa tusaale waa nabiyullaahi yacquub inamadiisiibaa kolba uu imanaya markaasay caayaan mararka qaarkood waxay ku leeyihiin aabo wallahi innaka la fii dalaalika alqadiim baadidii hore iyo waad luntay bay ku leeyihin aabahood marka qaarkoodna u yimaadaana waxay ku leeyihiin tallaahi tafta'u yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin aabo kamaa suulaysid bay idhahdeen inaad yuusuf un hadalayso oo geri hore dhintay oo la dilay xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin laba arrimood un baa yuusuf inaad halayntiisa joojisa kaa joojinay bay idhahdeen arrinta koowaad waa inaad dhammaataayood hadli kari weydaayo qof hadal tahli waaye aad noqotaa markaad hadal kari weydo markaa yuusuf aad halayntiisa waa joojin bay ku dhahdeen aw takuuna min alhaalikiin ama aad noqoto inaad halaagsanto ood dhimato ood naftu kaa baxdo markaas aad yuusuf dayn doontaa soo maaha saasay ku leeyihin waa nebi marka koowaad dhibtan haysatana inamadiisu iyagaa ku abuuro inanka yidhi waa intay ceel ku rideen haddana iyay baa cunay ku yidhi saddex waa oday weynoo duqa afar waa ululcilmi wainahu laduu cilmin lima callamnaahu haddana hadalaasay u qureen marka nabiyullaahi yacquub mu odhan iga taga wa dhagar baad qabtaanoo inankaygii baad disheenoo caynkaasi muxuu ku yidhi inamaa ashku bathnii wa xusnii ila allah wa aclamu min allahi maa laa taclamuun mu odhan aabo habaar baad qabtaanoo inkaar baad ibadeenoo dhibta idinkaa igaadhsiiyo inankii intaad faraxa iga qaadeen ood iga sasabateen baad saa usoo gasheeno markaasaad weliba igu dheeleelaysaan inkaar baad qabtaan kuma odhan iga taga guriga muxuu ku yidhi inamaa ashku bathii wa xusnii ila allah murugadaydan iyo tiiraanyadeydan culus iyo murugadan iyo haysataa ilaahay baan u ashkatoonaya aabo idaayi buu ku yidhi waxaa idin sheegayaa wa aclamu min allahi maa laa taclamuun markii kale inankii kale qaadeenee haddana uu soo lumay ku yimaadeen ay idhahdeen inankii waxbuu xadayo isna dawladii baa qaadato khalaas waa lala tegey wuu iska aamuso intii horun buu ugu jawaabay wuxuu yidhi bal sawarad lakum anfusukum amran fa sabrun jamiil wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuun arrintaa iyada arun maaha buu kuyidhi waa shirqooladiina horeed samaynayseen baad igu wadaan buu kuyidhi murugo daraaddeed odaygaasi oo intii ula ooyayay wabya dad ceynahu min alxusni wa huwa kadiib ilahay markuu sifeynayo wuxuu yidhi ilmadii ka socotay nabiyullaahi yacquub yuusuf uu ooyadiisii inamadiisii kala lumay
ayaa indhuhu cadaadeen oo wuuna beelay dem. Intaa waxa u dheer buu ilaahay yidhi, wahuwa kadiim, qalbigana cadhaa buu xisay, haddana mar qura innimadiisa hadal xun kuma idhaahdo. Markii ugu dambeysay ogeen maadaan, yaa abana astakfir lana, abahayo waanu qirinay dembigii iyo wixii hore anaga sameeyo, yuusuf anaga dhibaata u geysano ka anaga samaynay, dembi dhaaf ilaahay noo weydii muu diidiinay, wuxuu waan yidhi yani sawfa astakfiru lakum rabbi innahu ina rabbi huwa alghafuur rahim, wuxuu ku yidhi ilaahay baan dembi dhaaf idiin weydiin, ilaahayna waa ka dembiga dhaafa una naxariista. Marka arrintaas waxaynu ka qaadanaynaa bay culimmadu yidhaahdeen inaan caruurta laga quusan. ilaahay qoyskii wuu isku soo celiyay ree aale yacquub, yuusuf oo madaxa, waalidkii oo la soo qaaday, indhihii oo alle u soo celiyey, caruurtii oo isku soo wada noqotay, caayladii oo dhammaystiran baa halkii tagtay. markii yuusuf u tegayeen baa la yidhi 100 qof bay ahaayeen, ciidamadu waxay sii dhaleen, wixii halkii baa la isku wada cafiyey. laa tadriiba calaykum alyowm, maanta iscanaanaan mayna, bay dhahdeen ilaahay baa labadeennaba, anigana ilaahay baa jeelka iga soo saaray, waa anigii la xidhay, buu yuusuf yidhi. idinkana ilaahay baa baadiyaha idinka keenay dhibta badan, sidaa daraaddeed halkii baa walaalo lagu noqday. muhiimaddu waxaynu halkaa ka wadnaa, caruurtu inkastoo fal dembiyeed galo, ma dembi ka weyn baa jira in nebi idin la qaado oo aan soo dilay la idhaahdo ama ceel lagu rido? haddana yacquub arrintii kumuu ciqaabinay, inamadii manuu canaanan, lamanuu diriirin, manuu habaarin, laakiin wuu iska haystay. marka haddii inantu yaro fallaagowdo mathalan, ama inanku yaro fallaagoobo hooyo ha quusanin, inankaas duca iyo waana uun la daba joog, lacala allaha an yahdiyahu, gurigana ha keeriy. waxaan adan culimmadu waxa muhiima oo kale lagu waaninaya almowcid alxasana, inaad usluub fiican ilmaha yar u waaniso, aad erye fiican ku tirahdo oo ku tirahdo yaa bunaya yaa bintii, aduu inaan fiican baa tahay. waxyaabaha tarbiyada foosha xun leekeena waxaa ka mid a ee dadku ay ku dhacaan in la iska ilaalina ay baan tahay tarbiyada caruurtaada inay dad kale kuu soo dhex galaan. mathalan adaa caruurta dhalay, marka awowgiisii iyo adeeradiisiiya baa doonaya inay edbiyaan, ma xuma inay edbiyaan, laakiin haddana wax fiican bay dhahdeen waalidka tarbiyadooda iyo caruurtooda inayna dad ajnabiyo kale soo dhex gelin. idinku si fiican u tarbiyaysta, laga yaabaa awowgii inuu waxyaab wax kale aaminsan yahayba, uu aaminsan yahayba in la dilo caruurta, gawda laga saaro, la garaaco, tiina ma taalo dunida imika. isagoo hadduu dili jiray islaamaha iyo caruurta ayuu garaaci jiray, hadda caruurta lama garaacayo. marka waa inuu sheegnaa, ku dhaha adigu waan kaa qaadayna aniga ila tali awow aabo hadduu awga yahay, laakiin adigu iidaa tarbiyada caruurta inaad ku tirahdaa waa muhiim bay culimmadu. waxaa muhiima bay dhahdeen caruurta in muddo badan laga maqnaan ee safarka lasoo koobo, haddii safar lagaga maqan yahay si loo ilaaliyo, in la dhegaysto oo shir lala yeeshana waa inoo muhiim. kullu haadaa waxaynu u akhrinay, aynu arrimahaas u geygeynay inaynu sheegno bal waalidka iyo tarbiyada caruurta muhiimadda ay leedahay. caruurtaada wanaagsanaada oo tarbiyaysma oo ku fiicnaada, marka koowaad adduunyadanay ku anfacayaan, waxbay ku tarayaan, hadday xaq dhaqaale noqoto, xaq daryeel, ilaalin, xuquuqdaadii bay garanayaan. laba, aakhiradaaday wax tarayaanoo way kuu ducaynayaanoo waxay leeyihiin ilaahu aabbaha iyo hooyaday u dembi dhaaf. saddex, sumcad fiican bay kuu soo jiidayaano dikri xasan baad caruurta dunida kaga tegaysaayo, qofkaasi ama haweenidaasi caruur wanaagsan bay noo dhashay, ilaahay u dembi dhaafa bulshada ku odhanaysa. ilan inaan dadka anfacay ama inaan dadka anfacay baad u dhashay dunida, khayr baad ku soo birisay soo maaha, nadcu weyn laguu duceeya, la dhaha ilaahay qof wanaagsan bayna dhashay. si taasi inoogu dhalato, caruurteennu aynoo noqoto kuwa inaguna indhahaynu ku qabowsano, iyaguna nafahooda anfaca, bulshadoodana wax tara, inagana waxayna tara, aakhiradeenana wax tara, wax xasanaadka aan gu'ine dhoweynaynu ducadana badinaa, tallaabooyinkan aynu soo sheegnayna qaadnaa. ilaahay waxaynu ka baryaynaa in nagu arsaaqo awlaad saalixa, xumaanta caruurta alle inooga ilaaliyo, ilaahay noo soo hadeeyo, dembigoonana alla dhaafo, kii waalidiintan allaha dhaafo. wallaahu subxaanahu watacaala aclam. wixiaynu nala qaldan ilaahay baa subxaanahu watacaala inaga dhaafi, xaggeennu buu ka yimid, wixii wanaagsanna xagga alle ka tahay allah subxanahu watacaala. أغسل يدي
بسم الله.